المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. halkan waxaan ku qaadanaynaa shirka jaraa'id waxaan kaga hadlaynaa weegagan arrintii dhacaysay ee ahayd saldhigii dawladdu kula soo heshiisay Imaaraadka Carabta in laga sameeyo berbera arrintaasi oo dee ay shalayto labadii gole ay u codeeyeen weliba si aqlabiyada boqol iyo dhowr iyo konton qof baa joogay baa laga boqol iyo dhowr iyo afartan baa u codeeyey arrintaasi waxaan u leenahay de mar haddii dadkii aynu dooranay labadeeni goleba ay u codeeyeen iyada waan taageersan waa inay diidaan waa nin leedahay qarannimadii iyo dawladnimadu noola jirto marka taa waa taageersanay taageeradaas waa number 1 waxa kaloon anu ku dari laa in tala ah dadka dawladda dhaleela muddooyinkan dambe oo dhan waxay oran jireen warnimada dawladdu dibadda ma tagto cid lama soo hadasho heshiis ma gasho halkan uu bay fadhidaa waa fadhido caalamkii way ka xidhan tahay waxyaabihii ugu waaweynaa dawladda lagu dhaliili jiray ayay ahaayeen dawladdii ilaahay nasbaagu u soo rogo waa heshiiskii labaad ee ay cid la soo gasho waxaan meel walba ka maqlayaa dadkii dhaliili jiray dawladdina xaqba uma leh inay heshiis gasho waxa dabeedna isu kay qaban waayo wixii hore lagu dhaliilayay iyo markii dhaliishii ay wax ka bedeshay haddana in dhaliishii mid ka weyn soo baxday in yaroo mahmahan ku darayaayo Soomaalidu ay dhaqan u leedahay waxay yiraahdeen islaan agoona ayaa ari lahayd dabeedna arigii ayaa ninkii u xigtada ahaa aroori subax hore aroori wuxuu siriyay canaan iyo ku canaan inay ugu horeysay ariga waxay tiri oo maari dan laga leeyayba isagoo qarqaraya waagiba bariin baa la waraabiyay wuu bedelo wuxuu yiri xagga u dambaysa mare waxay tiri maari dan laga leeyayba isagoo haraan haryoodo maanta oo dhan milix taagna ayaa la waraabiyay dhexdu galiyo waxay tiri oo waa la dedejiyo afarta dhan baari baa kaga jireen ma yaa la hagaajiyay maantii dambu yiri si walba eede ku soo daa waxaad moodaa dadka dawladda dhaleela inay si walba eedihiin arrintaasna ay naaficnayso warnimayo qaran baynu nahay dawladdu khalad iyo sax labadaba way yeelan kartaa waxa qurux badan khaladkeedana isa la difan loogu sheego waxa ku saxantayna lagu raaco anigu waxaan aaminsanahay bahalka la muxuu ahaa saldhigga la sameeyay cid la siiyay waa duri inooga imanaysa saan aaminsanahay waa dal yaroo hodana waa dad aynu isku diinahay xad malihiinoo damaacaynaga jiro sabab caalamku mar haddii ciidina la heshiiso way soo dabagelaya waa seeganaya anigu sabab la sababaynu ku diidno ma garanayo waxa weeye marka xataa macaaridku wax diidan yahay waxa weeye wixii qodobeeyo shalayto xalay waxaan daawaday golihii markii madaxweynuhu hadlay saddex wasiir buu yiri wixii aad tabanaysaan weydiiya meeshii buu baa ka bilaabmay oo deegaanka waaweyn oo diyaalo inta laaligin waxba ma sheegayaanba يعني فوضى حتى شليتها هدي أي مش خلت كتير سؤاله اللي ويدين لعبة كصوب حلي حتى تالف تيدا فرصة لما سينين وكان أنا جو حيلتها دوحهم بانوار كيون نوان تريرا دبادنا كقرينيون إن عندي مشورة تجاد ده وحاجة أنا أرنت قبلين سومال دون حوار ورن شرتين لما أنا صرت كدوي دينك تتكديدنا مش شلت توحير بها مركب قلياش ليكو وروح الله هاي أنا أقول حنكرنا يا إما كم تدي عن سؤال لنا حين ورنا مدحوين عقال معادش كيس عيد عسوك بدنا سدوا يلالني وكي وحال أنا نشرينا نختار بتجين سولها وبقرنا صار معارض كيس كيلال رياله وحي سوق على يبتي وين قرنا أيام عرض هالكلام مرتين ما أنت وين أركينا وتنيك المشي ودي بنبه هدي كابوكا كرولادان مشكلة دي لا حنلاها معارض كلمات ديننا لكن معارض وأنا النقطة معارض وحصحية وأنا أيتمي وأنا وحول بالديدي وأنا وحول با حما يسمى وحي لك أنا مع الدين هذا الكيوان بديي وحنكسو بقبقبين إياه
وهرنمان يو عن إمك عدة واحد جدًا هذا الأمر اللي جيسن كريو إلى قرح بنا وحيلها منفعة إن جسوا قليا ويريا هدي معارض خيار الله وهرنمان كاسوحة إنه كان المحهم لكن منفعة إن جسوا قليا ويري أنا قوام الرائع الأرض لا يبيدو لكن ده نيك كله وحب ما قلي كرا ده وحوي الصباب على الصباب الله راعه وقليا المتران والدولة المترتو ده وحوي عن كاترنا يفرض دي يلبتي تانا هرين وقد قالوا ما أنتم مبانين وحنكسر جبينية والمعارضة والسجل الجورة إلى كان دولتنا وحنلاقي هذا من استفاء أيوكم بدن دولتنا استفاء إنك استودع معارض كمركع وحميص مضوا معارضة تقفك كسر شيء استفاء عنصري استفاء أيوكم بدن وحي دار كان يذكر ضنا قبوا أرن كنا الأنسية وحي دليل يوم قبوا عركسنا كسارة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا النبي وعلى آله وصحبه وسلم مسلم وجدنا إيه النحر كميش اللي يمد وحشية عقل أسكر وتاجره إياهم بليو أنو كوكرب تاجرنا هاي الحكومة دا يو لبدي يقول إيه شريطه أنسحيي سيدا أغلبية داكو أنسحيي إن سلقة ملتري سيدا عقل كشيء ليب مويانه ليف مويانه عن ليب النور هاي مركا وحن ورن لها إن آدي بانو تاجر سنة هاي إلى هنا نكدو عيسنا يا في عنه هرتم حي هدي وحليب لي هي إلى نجاهيو إلى هاي لبتيسة وحليف لينا الله نسيه وحفي عني إنه حق إلى هاي وبرينه أين نخبوقينون مركا وحن ورن لها qolada maxay day shalay toladii daneed amba ka hadlaysay hadii horta halka maanta ay joogan ay joog lahaayeen iyagu oo shalayba ay joogeen sidaas un bay dooni lahayn in loo ansixiyo laakiin waxaad moodaa markuu ninku meesha baneeyo oo meesha ka tago in ay mucaaradadu shaqaysan waxaan qabaa arrintaasi waa dad islaama waa dad ahlu sunniya waa dad ladan oo batrool leh wuxuu bay naga soo gali waxaan u maleynayaa inay tahay talaabadii labaad ee furfurka amba dhaqdhaqaaqa inoogu horeysay inaynu dawlad ahaano iyo inaynu qabiil noqonnana isu kalimayno hore leeynoo yiri isaaq uma yaqaano dawladnimada is xukumi kari maayo aniga waxa ila tahay war awal meel lama kala sheegay jirin markii dawladii siyaad barray joogtay dalka iyo dadkaba dawladdu baa u talin oran lahaa de mala markii bay nagu dhaboobay hadii deesanuna aynu isugu buuqno maxay ninba meel sheegto inaynu maxay day halkeenii iskaga noqono maxay day dawladdu ay dhulka yeelan jirtay dadkana maxay day ay u talin jirtay oday dhaqameed maxay day meel sheegta aanu jirin ayaa mala ila wanaagsan hadii kale aynu bal ku beeninay waxaan oo buuqa aynu iska dayno oo wixii wanaagsan ay dawladdu keentana aynu ku taageerno wixii khaldanna aynu maxay day si la difano maxay day asluub leh aynu maxay day uga joog maxay day uga hor istaagno dawladdana waxaynu leenahay iyana dadkeeda ha eegato wixii maxay hayday wax qabadana maxay hayday waa inay ku talaabsataa oo inay cidna uga baqan magaca dawladnimadana de ha ilaaliso oo maxay hayday magac reereed yaan la adeegsanin baan u maleynaya hadii kale qarannimo iyo qabiil meel ma wada galaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin waanu taageersanahay dhammaan inta odayaasha saday salaadinta haday cuqaalta haday odayaal tahay والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ujeedada shirkan sharaayadu xasheegay وقاشي ورئيسي وهذا الكينتي مهم كعيبة كهذا وما قدر لها إن ضدك الشعب كهذا ليه عادستي معارض نبض أنا تشدوا لهين أي كوان توبان وسيدي ياسو كل وحي ونأكسون كتاجرين دولد حسبيين لنا هاي وتاجن إن استحان قلت في دولد وسكشوا أيجينا واحد متعين كانت تودي كبين وهو مركي يقلت كي أكل قرناي وحنقولها وحنفرق هدي دولد اعتراف كان ترى إن معارض العين وكي نجوا وين الفادين هذي قرار وحنا ذلك سكوبية أغلبين هاش جاي الشعب يو دولد با معارض با وحنا السنة نصو إنه يماديه هرمك كشرو إنه تاجرنا وسيدا وحدي هو ريشجين قرن يقبل اسمه قرن ميدو إنه دورنا وحلتها هي لبضان ممكن دورنا كان دورنا قرن ما نحن سكوبية هذا كانوا بدينا هين وحنا تاجرنا هين بحيث لا يدعي وانفرمروا أرنو وقوليه أغلبية كان صحيح هو بوقي ميس قراعين وحلا كوان توبة اللي يرسلوا كشوكتان صانك روح كوان سميني سين لهينا كرسيوناجا
هلا هاي دولة برصعه ثلاث قبضتي يكون كسي بدن ورقة فدنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنو كم بدي سنة هاي عن كهاد ليا أرنتي شلي دعضي لبدا قولة قوليا شقرنكا يدولد أي صادق تلبدا قولنا أنسحية أيانو همبليين إن هذا نوضيا شان هاي يعقاش يسرادين وحنانو لان هاي ولا ليال وحي وناكسنا ولا راعة وحي خلدنا ولا قبيرة وحن نلتهاي إمارات كعربت ودولدني أي نسكتين تهين ودتكني قال ما هو ضد الإسلام والسنية وضد الدين كوالا لنهاي وضد دخالين وسوا كردين كرا وضد نتاجر كرا منهين دولة هاي ستة إدراف وحنو بهنا دخالية تاجر يعيد وحنو قطرتا وحنو راعسنا عن تاجر يانو حباد الكبدين ما يوحن تاجر يا لبض قوله هي مدحوينها محمد سيلانيو wuxuu soo dhigay iyo dawladdu ay soo dhigeen iyo labada golana ay ansixiyeen baanu taageeraynaa kuna raacsanahay faa'iidaduna ku jirta mucaaradaduna wada la maraabay leedahay ma aha in rebash la abuuro iyo qaxar iyo qaylo waxaan kaga baxayaa hadalkayga waxba sii badin maayee waxaanu taageersanahay labada gole wixii ay ansixiyeen dawladduna soo dhigtay wassalaamu calaykum وقاشة بعد الصحافة لما أنت واحد يقول سلام يا سلامة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحوي واحد الكلام باقل لو دل هذا الكو أنت النحر كان لقوه هذلون بواجبة هذا الكلام في الرياء خير ماله وحوي هدين هاي السومالي لنا دولة أنو دورني باكرة دولة دنا قليال حق الدبكر ريحات شوبة وحنا نقول من سنة مركان هذا الكلام كيسة كهذا شلي توحي كذا عيه قلياشة آدي بانو قناح رجل كيجا عس كلا لبا هي قيلني وابن قريرة أنا جوا هالكيجا شوبه وحوي مركل يقول هاي دتك وحويتيسو ولا ويتيه لكن لا نواقون معه وحنا كن تاجرية شليتو نبضع قوله أنسحنتي أنسحين بيس كي إمارات كلا نجسي بيس كاسو أي عقل جدنا يا كذا إلى هاي ولا هم الحوينات جمهورية الصومال هي دولة تسبة أنا جو هدان هاي قيب تدقنك الرئيس الصومالي الآن وأنا واقف كأكو عندنا وحي وناجا السكرنا واتاجر سنة بدنا وحن فريا قول هذا المعارض كلايرا أنا جاي معارض بار ما هي قول الدولة حتى أنا يروح الدولة هجاتسو وان راعي هاي بان وحن يكون سوق بجميع هذا الك وحوي ولا ليا هتينو إن هاي كليا هتينو هاي إنه حجرة هتينو هاي نوع والبس الصومال كمدا والوحي الصومال كوهر مريسو هلا أقبله بدنا وان ديتني ما أقبله من يليو وانا كحناقة مركب وحوي وناق للسمايريو كي هذا هل كاسون بلغ هذا يا وأنا نقول نوع هل كان لنا منهن نوع معارض كوامل لكن وحي وناق الدولة وكل راعنا أحمد محمود سيناي وحملاني كل رأي ماذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لماذا نقول استي؟ أين الدولة كوني؟ أين كل سنة؟ إذا تكون من نقول كوني يومي. تاو حكى يا معارض واتريا كرتنا واتريا لكن هدو تروح حنولاني بذا واحد من يدهنه بذا واحد من شرف له وسنة دي فوت ارتمايا هنغضبان لاني لكن كمرة سنين معارض واحد من أيام أما عدة تما يسوي وجه الدين واحد من يسوي تلفون كرهان النقل ما يتدخل كرهان النقل الدولة كرهان النقل ما يسوي سيدا درت وحنا لنا وأنا كلاقاتي مدحوينا الدولة كلها وقال وحنا ورقنا إذا دلك وحيرين دتكنا وحيرين وحوفنا لبدي يقولنا ويكون تاجرين أنا قلنا وارو كون تاجر سنة وحنا لنا عدي كلاو حاجة نسي هذا الكلام يقول لك عدي كلاو حاجة نسي وحنا دلك الدنو هاين دتكنا الدنو هاين دولتنا الدنو هاين كونا يرمين تاجرين كويرين ما يصير هذا الكلام يقول لك قبان لنا دولتنا وحنا لنا وحنا الدولة كنا إنه كل سنة وده تشي وحنا الدولة لنا وحي ما ده هلا جودة تشرب وضدك هلا دولتنا ضدك هلا تشرب وحي ما دبا الصور هرد تبان لنا وحي اللي قد تشرب اللي يسوي ما دو إما اللي خلاف
ma yeelanayaan naafacna way yeeshaan dawladdana taanu kula talinayna taas weeye weliba maanta dalku iyo dadkuba way tircisan yihiin abaar baa saamaysay beerkaa dhulka lagu hayaa maanta dawladnimadiina waxa waxtaraya anigoo og inaa xil iska saarteen oo aydan wax qabad lahayn haddana wixii hore wax ugu filan dadkii ma noqon waxaan leeyahay wax dadkana maanta taageerada ha loo kordhiyo xil ha la iska saaro waa dhibaataysaye dawladda sidaa ay garatay labada golole ku raaceen waanu ku taageersanay waa ku garab taagannahay waanay ku mahadsanyiin waxaana kusoo gebagabeynaya abaarta allah inaga jebiyo ilaahay abaarta inaga jebiyo abaarta allah inaga jebiyo nimco barakalo dalkoo dhan gaadha ilaahay waxaan ka salaamayaa madashan dhammaan qaybaha badan iskugu jirta waxaan ka salaamayaa leeyahay ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan filayaa hadalka meesha lagaga hadlay madax dhaqankii iga horreeyey baa taabto nuxurkiisii dhammaystirayba wax kaloo badan u bixi maayo horta waanu taageeray arrinkii shalaytoo labada gole ay saxeexeen aad baan anaguna maanta waanu taageeray waxaa kaloo oo aan iya raacinayaa waddanka dee dawlad baynu nahay waxay dawladaha kala geeyaan waynu geynaa saldhigu maanta waddankeena maalgashi buu baahan yahay waa aragteen oo dawladda waxaynu nahay aan maanta dee xagga nabadgelyada mooyaane xaggii kale taam kama nihin markaynu idhaa saldhigyaan la bixin oo yaan wax harakaadahoo waddanka laga qabtaa jiri adeerow dee waxaa filayaa goob bannaan waxba ma ku dhex jiraan goob bannaan goob lagu xarakaadayaabaa ka wanaagsan waxaanu leenahay kan iyo kuwa kaleba kanna waanu taageeray kuwa kale sidiisa afaacigu ku jirana diyaar baanu nahay halkaa waafta saldhiga waxaa jirta oo kale golayaal asxaab waxaynu samaysanay wixii dawlada lahaydba haddana waxaad arkaysaa in hangool gaaban lala hortaagan yahay adeero dee markaynu waxaan samaysanayni dee iya waxaan moodayay iyaynu dawladnimo u diyaar garoy maanta waxaynu inuu wax ku tallaabsadaa baynu xilka ugu dhibnay dawladda oo madaxweyneha ugu dhibnay oo ku-xigeenka oo golayaasha ha looga dambeeyaan haddii beelnimo iyo haddii dawladnimada laga horbay waayo dee beelnima loo baydi oo xaqiiqo ah taasuna anfaaci maayo waataynu ka gudin halkaa waxaa leeyahay war saldhigyada iyo waxay dawladdu ku tallaabsanayso waa laga wada hadli karaa wixii aan anfaaci ku jirin oo dawladda qudhaydu dee maaha xukun milatary maaha laakiin ka faa'iidadu ku jirtaynu daawanayno inaynu isku hortaagno reernimo amba xagga golaya dhan kastaba hortaag waa ka yimaado way xun tahay loomana dulqaadan karayo waxaa leenahay ha laga daayo waxaa kaga baxaya waar diyaar baanu nahay jabuutida intaa nala jaarkii waxay leedahay annaguna diyaar baanu nahay salaamiya saxaafadda salaadiinta oqaasha odayaasha dhammaan inta kasoo qalabrisay shirka jaraa-id waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib shirka iyagan waxaa jaraa-id waxaan u qabanay laba qodob oo qudha waanu uursan yihi qodobka u horeeya waxa weeyaan arrintaa uu markii hore madaxweynuhu dalka imaaraadka carabta la soo galay xukuumaddiisana uu soo mariyey markii dambena sifihii sharciga ahaa uu mariyey uu labadii gole ee qaranka uu horgeeyey labadii golena ay saxeexeen arrintaa xukuumadda waanu ku taageersanay waa arrin ay ummaddu u baahnayd madaxweynaha iyo xukuumaddaba waanu ku taageersanay waxa kaloonu halkan ka hambalyeynaynaa labada golo qaran ee codsigii madaxweynaha
ajiibay ayagoo gudanaya xilkii ay ummadda u hayeenee loo igmaday ayagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa waanaanu ku hambalyeenaynaa waana mahadsanyihin waxaanaanu taageersanahay saldhiggaa la siiyey dowladda imaaraadka wixii horumarahee xukuumaddu ay ku tallaabsanaysana waanaanu ku taageersanay waanu la shaqaynayna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iska dhammaaday anu laba qodob baan ka hadlaya horta heshiiskani dee wuu dhammaaday oo dowladdii la egmaday iyo labadii golobo way dhameeyey maanta inoo yaalla maaha inagu waan la ilaalinun waxaynu u baahana dadka shacabka taa waxaan leeyahay habeen dhaweyto waxaan daawanayay tv-ga rag madaxa dhaqameedaa lahaa heshiis ma geli karta dowladda waa raggii dowladda doortay wey dee hadduu dowladdu doortay yidhaahda heshiis ma geli karta waa nasiib daro isagaa doortay isagaa keenay iminkana heshiis ma geli karto weliba raggaasi waa ragga iminka madaxweyneyaasha soo socda u tartamaya dee adna kaagun baan aroorta heshiis geli karin taasi waa ta kale dee golayaashu waad arkayseeno labadii goloba waa la isugu keenay dee waxay ka fiirsadeen ee arkeen ayuun baanu anagu u qabnaa oon dalka iyo dadka toona riski ku lahayn inay ansixiyeen taasina way muuqatay dowladdana mid baanu leenahay oo shay kasta oo horta dheefliyo dhibteeda ay leedahay waxaanu leenahay war aad inooga hubsada heshiisyada wixii riskiyana inaga ilaaliya oo dhib inagu keenaya shay bilaa riskii ma jire wixii dheeftana waxa weeye waan maqlaayay 1,200,000 iyo wax inkaas ah waxaan leeyahay war dalkeenu waa sabool horumar baynu u baahanay waxaad inoogu bedeshaan wadooyin biyo caafimaad mid walba horumar kale inoogu bedela oo kaashkan baas lama arkee wadooyinka muuqde wadooyinka iyo biyaha iyo wixii horumar ee dalka inoogu bedelaan anigu taa kula talin la ilaa xaq baan ugu leenay inaan dowladdeeda wax u sheegno 1,200,000 dee baashu waxa weeye way cadow badantay markaa waxa weeye dee wadooyinkii tii ceerigaaba waa qabyo waynu ognay hargeysa maanta airportka wadadiisiibaa dowladdii hoose la daala dhacaysa waa la arkayaa wadooyinkii kale ee aynu arkaynay tii hawd tii salaxlay kullu wixii way wada taagay war waxa ay noo geliyo inaga daaya lacagtan bacda lagu qaadaya waa waxayna dilay taana waan anigu dowladda leeyahay laakiin ciddii aad heshiis ka heshaan dal yaroo Jabuuti la yidhaah ayaa 7 dowladood isu keenay maxay u guban weyday hadday dowladu gubanaysa marka la isugu wada keeno waa Jabuuti Faransiis baa u joogo Maraykan baa yimid China oo keenay Ethiopia wixii oo dhanba way wada shaqaynayaan maxay u guban weyday gobolkan Maroodijeexna kama badna wixii waxyeelaana dowladda naga hubsadaan u leenahay xaqna waynu u leenahay والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا شكله أنت يا جوتي أنت اللي داور سمو حق السلام يا صلاة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا المحاور يوم بالله الله أنا هري الله هذا له واتغير سنة هاي صدق على قصية مرات كبربراء وحقول تغير سنة شخصيا زي مراتكم إلى مقام حوكر ولا وين قال عقلوي مراتكم إلى مقام حوكر ولا وحين الدماعي كريوا وما أركو وين غش المروي بدنا وما باهنا وبدوي لي وارنتي مد إنك حوك رونا ماشي يورو ستاي ما الله إذا نقول تن آدي بانو تغير سنة إنسان لك لقصيه وهاي نكا حوك ينورتابو حنا قادو جادي متكلا تمادو وأن بطل حيني جوا حوي الله سهلين وقريسا وحوي وان تغير سنة دولة روح الله ومسق بالدرين سيء ورهانتي قرن هالنقطة وحين لقاها أدوك هانتي قرن وقرن كوحقة بتهالنقطة مسق بالدرين سيء كالسوريد الشعب كالسورية وحقوق قبطة لكن ويموقتها إن بيرل يسوش يقبانها هلقا إلى اليوم مسق وحي سوق على الدلكة إسلام تياري قبك عاوي وحكده يسا شوان كوان لوقوية داي wax loogu qabtaa loo baahan yahay tacaynkaas inay meel kala martaa waa xaraan
waar musuq baa la daraseeye kaanaha laga ilaaliyo saldhigana waanu taageersanay cid aanu ka cabsanna maaha cid wuxuu naga soo galaysaanu u aragnaa haddii alla dee si wanaagsanna idinka dee aawa dee maamulkii haye dee si wanaagsanna ha loola xisaabtamo wax tara dee laga qaado wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saxaafadda dhammaanteed iyo madax dhaqameedka iyo odayaasha beesha ganacsatada aqoon-yahaniinta dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan ka bacdi wixii halkan loo yimi waxaa dhammeeyey intii iga horreysay haddaan suldaan ahaanna waa u go-aaminaynaa un guddoonkunban ayaanu leenahay go-aankii intaa horean ku raacsanay halkaa ku noqon maayo laba masaloo yarar baan u baxaya anugu nima yahow cid kalena la hadli maayo ku baydi maayo cid waliba cidday isku hawl yihiin inay la hadashaabaa wanaagsan darawalka waa la saaxiib caaqilka waa la saaxiib sulaadiintu haddii mid wax laga tawdo oo uu si aan sidii ahayn mu maro way wada saamaynaysaa sulaadiinta Soomaaliland ee siiba waan magac dhabeeyaa ee siiba Suldaan Xasan u horeeyo war waxaynaa shaqo ku lahay oo cid u dooranay oo dawlad u samaysanay oo golayaal u samaysanay haddaynu muraayadu isa soo taagno ma dhacayso miyaan ceeb nagu hayn maxaa laynooga baahan yahay kuwaynu dooranaa dee asixinaya yaa laynoo yeedha kale asixiya baa layna yidhaa xilka cid baynu u dhiibnay aynu ku kalsoonaan oo aynu ka dayno odayaal baynu nahay wanaag baynu shaqo ku leenay xaalad abuur shaqo kuma lihin xaalad abuurka aynu ka dayno taas waa diintaan leeyahay tukalana waxaan leeyahay mucaaradow xilli adag baynu ku jiraa abaar baynu ku jiraa xoolihii oo laynaga xidhay iibkii baynu ku jiraa dadku xaaladiisu meel khatar ay taagantay waxay u baahan tahay dadka wax ka doonaysan kii wax ku tara in wax lagu taraa bay u baahan tahay xafladahan badan ee waagii baryaba jooga dadka inaa wax ku tartaan oo badbaadisaan oo dhibta la qaybsataan yaa lidiga eegi wax dadku idigu kasbado inaa soo dhigtaanna waa lidiga eegi ka kacaaya ay mudaharaadne iyo xaalad abuur wax idigaga dhacmay waxba idigu kordhi maayaan rumaan idin sheegaya maaha maalintii ka kacayda maaha maalintii xaalad abuurka ninka naxaya oo lexeshada ka haysa dadka maanta taa idu kula taliya maahay laakiinse dadku way bistaadeen way soo mareen wax idinkana waxaan idin leeyahay waar wax dadku idigu kasbada soo dhiga wax ku tara wax qabta kasbada dadka kasbada taana waxaan leeyahay mucaaradka midna dawladaan leeyahay waa idin taageerayna inaa wax qabataan waa meeshaa laydii geey mid xildhibaana iyo mid madaxweynaha iyo mid ku-xigeena iyo wasiiradaa dooratay waa ku kalsoonnay kaa hor iman mayno waxaan leeyahay xilli adag baynu ku jiraa abaar baa taagan meeshii dalka iyo dadka wax looga soo dheegayaba dalka iyo diinta iyo dadkaba dawladdaa ka mas-uula dawladdaa leh oo ka mas-uuloo loo daba taaganya meelna cidi ma sheegan karto nin shicib ma sheegan karto reerna waxba laguma sheegan karo shaksiyana waxba laguma sheegan karo dawladdu waa inay ku kalsoonaataa xilka loo dhiibay ku tallaabsataa oo aanay shicib iyo reertoona ka haybaysan oo waxay dan u moodo dalka iyo dadkaba ay ku tallaabsataa baa loo baahay odayaasha waxgaradka iyo dhammaan cidda na daawanaysaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan shirkaygan jaraa'id ee maanta anigu erey baan weliba sii u horreysiinaya ugu magac daraya waxaan leeyahay wuxuu daaray waxaa magaciisu yahay qiimee qofkaaga wax kuu qabanaya adigana berrinta ha lagu qiimeeya
qiimee qofkaaga mudakarka ah qiimee madaxdaada si adigana berita lagu qiimeeyo waayo haddaan la isqiimeyn oo qofkaaga muwaadinka madaxweynaha ku ah iyo xildhibaanadaada iyo guurtidaada haddii aanad qiimeyn dee qiimo ma yeelanaysid bay macnuu jeedadeeda war qiimee qof waloo somaliland darow qofkaaga mas-uulka ku ah markaasaa adigana lagu qiimeyn doona markaasaa adigana lagu qiimeyn haddaan hoos u dego waxaan leeyahay shirkan jaraa'id ama hadalka iyagan badankiisu intii la odhan lahaa la wada yidhi hadal anaa hadhay looma hadlo siduu cawilbo u sheegay salaadin ahaan waa guddoominaynaa tilmaami mayno wixii lagu qaban lahaa waa garanaysaa wixii haddii wax la helo war haddii wax la helo sidii aad odhanaysaan waxaanaad wax noogu qabataan diyaar baan u nahay siduu u sheegayey cuqaashii odayaasha qaarba waa runtood haddii baasha gacanta lagu dhigo siyaabo badan bay gashaa sida ay qaarba odayaasha kaga dhawaajinayeen ama waddo ha noqoto ama biyo ha noqoto waxyaabo badan baa dee kolley geli kartaa horumarku midna waxaan leeyahay investment maalgashi dunidu waxay hore ugu martay shayga la yidhaha investment waa maalgashiga waa yaa maalgelinaya yaa wax macnaha adduun haya qofna lacag buu hayaa qofna wuxuu hayaa hantigii kale ama dhulkii kale ama meesha wax ka soo baxayeen yaa wax ka beeranaya beertan dadna midhaheeda lala wadaagaa waa qodobkii labaad ee intii madaxweyne Siraaya uu xukunka hayay uu noo keeno kii dekada kiisii labaad weey anu waxaan u arkaa guul weyn markay sidaa tahay labada gole shalay bisha 12keedii bishii labaad samayn bishii labaad 12keedii baa ahayd labadii gole ee aynu dooranayna way ansixiyeen halka laga marayo iyo cidda la anaa joojinayay daanu maan garan cidaad xukuumaddii keentay guurtidii saxeexday baarlamaankii saxeex dee tilmaan qof dhiibaya mooyaane qof odhan kara ana ciddii aynu dooranay oo dhan wixii ay ansixiyeen waxba kama jiraan war ma waxaa ahayd curadka iyagii weynaa baad ahayd waad aasnayd adigu ma curad naga wada weyn baa intaba ka wada weyn baad ahayd waxaan hadalka kaga baxayaa waanu taageersanahay go-aanka dawladdu madaxweyne Siraayo ay la soo gashay dawladda Imaaraadka Carabta waanu taageersanahay labada gole ee Somaliland hadday tahay ka baarlamaanka iyo hadday tahay ka guurtiduba go-aankii shalay ay fuliyeen ay kalsoonida ku siiyeen ay ugu saxeexeen ciddiina kalayna waxa la mucaarada dadtiin war qiimee walaalkaaga wax ku qabanaya سألينا نقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا هري لو ما حضر هذا الولد دميي أنتي هربا وذا سري صدق إري أما أفر إري بنردونا إلى إلهي بأن ضلبنا يا سبحانه إلهي كضلبنا يا سبحانه وتعالى إن أبارها إلهي نجسوا شيء عاد بين وجه السنة هاي حولي وجه السيهين تدك وجه السيهين بيلان يباد لان يو صغلان أنت عصينا وضع هيسا إلهي وحي مكبرين سبحانه وتعالى إنه نجسوا القاضي وفرج دق سيو إلهي تسوي دينيا إرينا وحن أرون لها قرار معارض كاه إرينا وحن أرون لها ددوينها إرينا وحن أرون لها الدولة إري معارض كأيان أرون لها يو معارضات إني وحي سماها وإني وحونا جسا هراي نوصى رجنا مظاهرات هراي نوصى رجنا دجال هراي نوصى رجنا دب وين قلنا كإيو فرط وحلا يسوت الماما لكن اللي يراد مظاهرات عن سمين يعني قايلينه ولا جونا كسيه إن قلياشة قرنكا guurtida iyo baarlamaanka de odayaal baa haydeen loo doortay oo loo igmaday in arrimaha Soomaaliland hagaan waxay ahayd in afarta wax isugu tilmaantaan in si hoose wax isugu sheegtaan laakiin sidii shalay ka dhacday waxa
caalamka la idinka daawanayay ceeb weeyaan dib ha ugu noqonin shalay dhacday baan oran lahaa qaana dawladda iyada ayaa loo igmaday oo madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo ayaa loo dhiibay hoggaanka dalka waynu u dooranay doorasho marka loo doorto madaxweyne meelna waxa weeye in la hago aan la caasiina la daba galade rasuulku kaleey salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay qofka bini aadanka in macsida ilaahay mooyee inta kale lagu adeecayay qadu madax yahay haduu laakiin macsiina amro waynu ka joogsanayna hadaan soo noqdo tan iyo arrinka saldhiga waa horumarka marka la soo helana waxa weeyaan in dhinacyada la iska taago oo dalka faa'iidada uu soo kordhinayo la eego taana waxaan taageersanahay taa ay keentay dawladdu ee golayaashina asixiyeen waxaan oran lahaa dawladda oo kala fari lahaa ama maaragtay aanu sheeg ka codsan lahaa ama u sheegi lahaa ama kula talin lahaa in sida dadka niman iga horeeyay ay tilmaameen wax shilimo la qaataa waxa ma kordhiyaan oo shandad lagu qaadaa horumar dalka loogu qabto wixii la weydaarsada fiican sida wadooyinka ceelasha warshado waxyaalo noocaas oo wax inoo kordhiya ayaa inugu fiican marka dawladda waxaan oo la marar badan iyo kuwa horaba dhaliisha kaliya la idin haya waxa weeye oo ina ka baydhaan ay tahay ina horumar idinkuna sameeysan oo dhulka gelisaan wadooyinka waa aragtaan biyo la'aanta ina hayso waa aragtaan biyaheenan ina helay roobkan ilaahay inoo subhanahu wa ta'ala oo badda ku shibmaya ba arkaysaan kuwa in la xidhaabaa loo baahan yahay oo dadka loo joojiyo wax loo beero naxariistana inaan laga fogaanin baa loo baahan yahay oo loo naxariista dadka siiba abaaraha imaka taagan in naxariista lagu eegaa loo baahan yahay oo dawlad iyo shicib iyo dadba loo wada kaco waxaan ku soo gabagabayn lahaa madaxweyne aad baan ku salaamaynaa laakiin nin la oran jiray Faarax Galoole ayaa ag fadhiisay Maxamed Siyaad Barre markaas caana dhay u soo qaato loo abaalay caani dhayda habdha dhasiye madaxweyne afweyne markaas uu baldhadhay madaxweyne basi way macaan intuu la jeesto liin ku daray maasuul baldhadhami maasuul oo maxaa helay caani dhaydaha madaxweyne arrintu dhinaca markay ka timaado aad bay qurux badan tahay laakiin hoos u soo raac oo dabagal ku samee waxa ka soo fulaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh